soo dhawaada asxaabtayda qaaliga maanta waxaan idin wadaa muuqaal yar oo aad faa'iido badan wax dabiici ah oo wajigaada ku kobcinayo dhabanadaadana qurux maasha Allah tabaaraka Allah kaaga dhigayo haddii aad tahay dadka dhabanada godan ama dhabanada caatada ka ah alaab wajiga bucbuc kaaga dhigayso si qurux badan oo nadiif oo caafimaad leh wajigaadana kuugu qurxinayso waan aragnay inta badan gabdhaha waxa ay raadiyaan nafaqooyinka ama waxyaabaha wajiga lagu kobciyo alaab yar oo gurigaada ku taalo fitamiin fara badanna leh caafimaad fara badanna aad ka dhaxli doonto ayaan idin wadaa bismillaah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soo dhawaada asxaabtayda qaaliga waa mar kale iyo muuqaal kale cusub fadlan muuqaalka noo sii sheer garay noo sii like garay si asxaab kale walaalo kale oo fara badan oo muuqaalka u gaaro haddii ay tahay markii kuugu horeyso isoo booqata channelkayga fadlan subscribe video kambareelka furo si mar walba iyo cashar walba halka aan soo dhigo aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawado muuqaaladeeda waan kaaga mahad celinayaa haddii aad tahay daawadayaashayda hore asxaabtayda hore idinkana maasha Allah waad mahadsantihiin muuqaalka iyo like gareeya iyo share gareeya si uu meelo dheer iyo asxaab kale oo fara badan u gaara ayagana ay uga faa'iideystaan waxa aan bilaabanaynaa alaabteeni diyaariskeena ayaan hadda bilaabaynaa sida halka idinkaga muuqata weelka waxa aan ku haystaa waa baastadeenan caadiga qof walbaan ugu yaqaana waan soo shiiday oo waxaan ka soo dhigay budo ayaan ka soo dhigay waxaad ku soo shiidaysaa qaybta makiinada cabitaanka ee wax lagu dhambalo ayaad ku soo dhambalaysaa sidaas ayaadna adigana daqiiq uga soo dhiganaysaa oo anigaan daqiiqa uga soo dhigay waa isla fahanay intaasaan u malaynayaa waxa kale oo haddana aan haysto oo ay tahay in idin sheego waxa ay tahay aan u isticmaali rabo waxa waaye caano booraha powderka ee waaye haddii aad caano budada waad isticmaali kartaa laakiin waxa kaaga fiican markii sidaan ay yihiin ay naqasnayn ee budada ay yihiin waxa kale halka aan ku haysto waxa waaye misir miraha oo misirta tanjaalaha ah oo yaryarka ah qof walbaana wuu garanayaa u malaynayaa waa miro yaryar oo jaalla oo misir ah borotiin fara badan ay leeyihiin faa'iido fara badanna way ku leeyihiin wajigaada waxtar caafimaadna way u leeyihiin waxa kale halka aan ku haysto waxa ay tahay waa boorashka oo mashaarida laga sameeyo oo qamadiga ah asigana sidoo kale waa kaas waan soo shiiday sidaas daqiiq ah ayaan ka soo dhigay adigana sidoo kale sidaas ayaad soo shiidanaysaa daqiiq ayaad ka soo dhiganaysaa marka productigeeni intaas ayuu ku saabsan yahay iyo waxyaabihii kale aan gadaal uga darsan doono waa isla arki doonaa waxaan idin tusayaa miraha misirta sida igu yaalaan waa kaasaa misirta arag waa miro yaryar ee jaalle ah waaye miro yaryar ee jaalle qofkaan aqoon qofkii kalena haddii aad suuqyada tagto waad helaysaa misir si haddii aad tiraahid waad helaysaa waa miro la cuno oo macruuf qof walbaana wuu yaqaanaa waxa kale halka ku haysta waa biyaha ubaxa ama may awarda ama rose water sida oo taqaano ayaan halkaas ku haystaa asigane alaabta aan ku samaysan doono ayuu ka mid yahay waxa kale ku haystaa scrubkaas ayaan ku haystaa waxa uu ka samaysan yahay asigana malab iyo saliid saytuun ama oliva oo ka samaysan yahay yani saliid saytuun oliva iyo wuxuu ka samaysan yahay malab waa isku darsanaynaa hadda alaabtayni ayaan gudagalaynaa oo waa qasanaynaa waan diyaarsanaynaa alaabtan waxa ay kaa caawinaysaa borotiin fara badan horta way leedahay baastada waa ogtahay borotiin ay leedahay sidoo kale caano booraha sidoo kale miraha misirta mashaarida boorashka intaba gebigoodba waa wax wada borotiin leh oo gebigoodba wada nafaqaysan weeye wajigaadana aad ayay ugu fiican yihiin haddii aad tahay dadka ka cabanaya in wajigooda caata uu yahay ama dhabanada ay ka godan yihiin oo tahay fitamiino fara badan ayaa ka buuxa alaabtan waana alaab dabiici gurigaadana si dhib yar aad ugu samaysan karto waxtar caafimaadna wajigaadana u leh tan kale waxay tahay waxay ku siinayaan skin glow wajigaadana aad ayuu kugu qurxinayaa skin care ku jiro wuxuu leeyahay anti aging ay leedahay misirta waxay aad ugu fiican tahay anti aging ay leedahay whitena way leedahay sidoo kale wajigana way ku cadeynayaan
ejka way kaala dagaalamayaan duuduubkaas iyo laablaabkaas waxaasoo dhanna way keen nadiifinayaan oo wejigaada weji qurux badan haddaad weji caafimaad leh aad hesho weji cad aad hesho weji cadiin oo bucbuc oo qurux badan oo fitamiin oo nafaqaysan aad hesho hadda wax kaa dhimanba male wax kale waxa uraadaysaa waaba qalad iyo qasqas iyo waxyaaba aad wax laga soo sameey aadan aqoonin uraadaysaa waa qalad waa wax yar gurigaada ku yaalo faa'iidadooda iyo fitamiinkooda iyo waxyaabaha munaafacaadka ay leeyihiin oo adiga aad garanaysid wax kiimika ah iyo wax muddo meel soo yiila maaha subax kasta intaana ku shiidan oo ku diyaarsan haddaad inta wada shiida ayaa hal meel ku shubatid aad maalin walba hal qaada ka qasan kartaa wejigaadana weji qurux badan ayuu kuu noqonayaa weji caafimaad leh iskiin dhalaalaya mar walba oo birqaaya ay tahay waad aragtay gabdhaha inta badan waxa ay raadiyaan waxyaabaha wejigii soo kobcinaya ama u cayirinaya ay raadinayaan qaaraa waxay cunayaan daawooyin kiimikaal ah ay laqaayaan oo kaniini qaaraa marsanayaan wax ay ka faa'iidaan male ilaa ma in uu xanuun kale iyo dhibaato kale u keeno ma ahe wax kale ay ka faa'iidaan male laakiin tan waa waxaa taqaanid waa waxa afkii aad ka cunaysay oo aad jirkii aad marsatay marka uma malaynayo in wax dhibaato ay kaaga imaanayaan si dhib yarna wejigaada waad ku qurxisatay oo waad aragtay haddaad dadka mar walbaba kiimika isticmaalo aad tahayna wejigaada wax soo qooyo oo soo nafaqeeyo oo fitamiino soo siiyana waad u baahan tahay waxyaabaha kula soo dirsaayo oo dhan oo wejigaada ku imaan karo hadday tahay falaaraha cadceeda hadday tahay marka hooska wejiga uu kaa soo galo wejiga marka uu ku gaduudanayo kalo waxyaabahaasoo dhan waa kaa nadiifinaysaa oo waxay kaaga dhigaysa wejigaada weji nadiif ah oo qurux badan dhabanadaada dhabana labayn leh oo mar walbaba aanan daal iyo jactad iyo waxaas dhan aanan ka muuqanin ayay kaaga dhigaysaa laakiin haddii aad tiraahid maanta dhan kiimikan dusha ka saarnaanaya haddii xaaleed wax wejiga lagu cayilay haddii xaaleed wax lagu caddeeya tiraahid adiga oo mar walba wejigaada cimri degdeg ayaa ku imaanaya adigoo gabar yar ayaa wejiga ka raabuqaysaa wejiga falxumo kaa noqonayo haaro fara badan dhibaatooyin fara badan difeetooyin fara badan ayaa kala kulmaysa qarash fara badanna wuu kaaga baxaya dadkan waxyaabaha ka ganacsadana waad ogtaa qof walbana wuxuu rabo kuu sheegayaa maanta kaliya ayaa waxay soo baxaysaa dhowr bardhagti oo kala bedelan marka haddaa kan tijaabisid inaad ku wareertid oo waxaa laga yaabaa dhibaato caafimaad ah kala kulanto wejigaada uu kaa halaabo quruxdaadina ay kaa dhunto intaasoo dhamarka dhibaataa iyo qarash intaad geeli leed waxaa kaaga wanaagsan in aad raadsato waxyaabaha dabiiciga ee wejigaadana caafimaadkana u leh quruxdana u leh gurigaadana aad ku heli kartid qarash badanna aad kaa gelayno oo si yaroo fududna aad ku samaysan karto ayaa kaaga wanaagsan marka waa kaasaa alaabtayna hadda waan diyaarsanay sidaas quruxda badan ee kuugu soo baxday haddii aadan maalin kasta qasqasi kara waxaad samaynaysaa hal maraa qasanaysaa waal yaroo nadiifaad ku shubanaysaa talaagadaada iska dhex dhiganaysaa subax kastoo soo qaadana wejigaada saaranaysaa wejigaada adaa ka dareemi doontad qurux dhabanno labayn laho maasha allah caddaan caafimaad intaba waad ka dareemi doontaa wax badan faa'iido fara badan mar walbana horta wax marka ay yihiin wax naturaala oo aan kiimika lahayn ama wax markay heerbal yihiin waxa ay u baahan yihiin in aad u sabartaa oo aad u dulqaataa muddo aad siisaa jaanis fara badan aad siisaa oo aad joogtaysa ma ahan in ay sidii kiimikeeda kale maalin iyo laba aad isbeddel ku dareemi kartid waxa waa inuu jirkaada ay la falgalaan oo ay la soo shaqeeyaan waqti fara badan ay soo qaataan in muddo ah waa inaad soo wada laakiin beri iyo maanta iyo isbeddel hore kuma dareemaysid waxa waa inaad joogtaysaa kiimikadaba sidaad ugu firfircoon tahay oo u joogtaynaysid ood waqti walba aad u raadinaysid oo juhdiga faraha badan u gelinaysid waxyaabahan dabiiciga ee gurigaada ku yaala sidoo kale ayagana juhdiga fara badan geli waqti fara badan geli waa dareemi doontaa munaafacaadkooda iyo faa'iidadooda iyo waxa ay ku tarayaan oo dhan gebigoodba waad ka salgaari doontaa laakiin haddaad tahay qof fudud oo wax walbaba inuu maalin iyo laba ku dareemo aad tahay horey ma ka dareemaysid mar walbaana meeshii ayaad ugu sii tagaysaa wixii oo qabyo ah waxaad ka faa'iidaysadna ma lahan waxaa loo rabaa marka wax walbaba
sabar ayay u baahan yihiin inaad u sabarto oo aad waqtigooda siisid jaanis aad siiso markaas waad ku faa'iidaysaa waadna ku guulaysanaysaa wax badanna waad ka faa'iidaysaa waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad ila socotaan anigana waxaan ku dadaalayaa inaan wax walba oo faa'iido idin leh aan idin soo gudbiyo mahadsanid